مسكح لابد دالي إلا انكر شواما مروق لاغو شقي إلا انقرو حواما kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdacasaar guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo khudbad ka jeedinayay shirweynaha garsoorka ayaa waxa uu sheegay in isaga ahaan iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed madaxda u yahay uu ka codsanayo in somalilan ay iska cafiseysa markaana shacabkeedaha ayuu waxa uu ka dalbaday cafis iyo raaligelin barnaamijka idinkugu soo gudbin doona hadal madaxweynaha soomaaliya uu jeediyey ee cafiskaasi ku aadan iyo hadallo kale uu halkaa ka jeediyey sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudugga wasiirka arrimaha dibadda ee somalilan waxa uu ka hadlay shir ay dhowaan wada qaateen madaxweynayaasha somalilan iyo weliba soomaaliya waxyaabihii uu shirkaasi ku saabsanay waxyaabihii looga hadlay ayuu wasiirka ka hadlay sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa maamulka puntland waxa ay mar kale digniin ay ka soo saareen arrimaha la xiriira khilaafka u dhexeeya soomaaliya gaar ahaan dowladda federaalka soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka qaarkooda qodobada iyo qodobo kale aad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaa dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadaan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v waa hagaagkeen daawadayaal aan ku bilaabay marka hore barnaamijka diiradda shabeelle dowladda maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay awoodda al-shabaab iyo isis ee ku sii baheysa qeybo ka mid a qaaradda afrika gaar ahaan geeska afrika saraakiisha gaashaandhigga maraykanka iyo sirdoonka ayaa ka dhawaajiyay walaac cusub oo ku saabsan faafitaanka kooxa argixisada ee kusii faafaya qaaradda afrika iyagoona ka digay in qarka ay noqon karaan kuwo awood badan oo aan suurtagal ahayn in la dhalaysado qadartooda warbixin cusub oo sii daayay kormeeraha guud ee waaxda difaaca maraykanka ayaa digniin hore u jeediyay taliska ciidamada maraykanka afrika ee ku saabsan khatarta sii kordhaysa ee ku wajahan maraykanka warbixintu waxay sheegtay in bentoganka uu ku soo bandhigay miisaaniyadda 740 milyan oo dollar oo sanadka soo socda taas oo diiradda lagu saarayo argixisada laakiin lagu maalgelinayo tartanka looga soo horjeedo shiinaha iyo raashka khatarta ka imaan karta al-shabaab iyo isis soomaaliya ee bariga afrika ayaa weli ah mid saraysa inkastoo ay sii socdaan duqeymaha iyo diyaaradaha maraykanka iyo tababarada ciidamada amniga soomaaliya sidaasina waxaa lagu yiri macluumaad ka yimid taliska maraykanka ee africom iyo wakaalada sirdoonka difaaca ee dalkaasi maraykanka warbixinta ayaa sidoo kale soo xiganaysa taliska ciidamada maraykanka isagoo sheegay in kooxaha argixisada ee kala duwan ee galbeedka afrika ay leeyihiin awood ay ku faafi karaan gobolka oo ay saameyn ku yeelan karaan danaha reer galbeedka saraakiisha sirdoonka maraykanka waxay rumaysan yihiin in al-shabaab ay sanadkii helaan lacag gaaraysa 10 ilaa 20 milyan oo lacagta canshuuraha ay ka aruuriyaan waa hagaagkeen daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle waxaa inoo soo socda qodobay ka mid yihiin
awood ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo la sheegay inay u baahan tahay in kor loo qaado balse iminka hadii aan eegno wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Yasiin Haaji Maxamuud Faratoon ayaa waxa uu ka warbixiyay kulan Addis Ababa ku dhaxmaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba madaxweynaha maamulka Soomaaliland aniga ku hadlaya magaca waftiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweynuhu hoggaaminayay ee ka yimid dalka Ethiopia waan idin salaamayaa ummadda Soomaalilandna waxaan jeclahay inaan salaamo halkan magaca waftiga aan ku salaamo waftiganu sida aad la wada socotaan waxa ujeedadiisu ahayd ama uu ambabaxay inuu ka qayb galo sida caadadu ahayd sanad walba shirka Afrika ee guud ee golaha maxaato Afrika isugu yimaado waynu ka qayb qaadanaa waxaanuna u tagnaa qadiyadda Soomaaliland sidii looga hawlgeli lahaa ee diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo loo faafin lahaa loo baahin lahaa ee looga dhaadhicin lahaa dadka maxaataqaana Afrika iyo intii ay xidhiidhadu naga dhexeeyaan iyo danuhu ujeedada shirka loo tagay sidaasay ahayd shirka markii hore waxaa tagay aniga iyo shakhsiyaad kale oo iyo maxay ahayto reer Soomaaliland iyo safaaradeena joogta Addis Ababa muddo markuu socdayna waxaa noo muuqatay in uu ka miisaan weeyahay oo culays badan iyo miisaan badan oo intayadii halkaa markaa joogtay ka ballaaran in loo baahan yahay sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaha ugu yeedhay madaxweynuhu si degdeg ku soo baxay 12:00 subaxnimaan la soo hadlay 6:00 galabnimaana maqribkiina Addis Ababa ayuu joogay isagoo markaa dareemay baahida halka loo qabo inuu yimaado oo ka qayb galo shirkaas shirkaan muddadii aan joognay mar hore iyo mar dambaba waxaanu la kulanay oo aragnay oo qadiyadda Soomaaliland aanu kala hadalay oo aanu isku hor fadhiisanay madax badan oo Afrika iyo dad badan oo kale oo caalamka oo ka soo qayb galay shirka ama maxay tahay goobjoogka ahaa madaxweynayaal hadday tahay wasiir hadday tahay laamaha maxay tahay madasha golaha Afrika hadday ay tahay iyo hay'ado kale oo caalamiga oo fara badan ayaanu halka kula kulanay aanu ka wada hadalay qadiyadda Soomaaliland ilaahay baahida ka gaadho waxaan u arinaa shirkaasi inuu guul aanu ka gaadhnay oo danihii aanu kalahayn ama maxaa looga baxnaa aanu ka gaadhnay aad iyo aad buuna mataqaana aanu guulo badan uga soo hoynay cid walba aanu halkaa kula kulanay maxay tahay si wanaagsan baanu soo afgaranay in badan baanu fahansiinay ama fahantay maxay tahay arrinta qadiyadaas shirkaas haddii ay tahay ka soo qaybgalkiisa iyo degitaankiisa iyo haddii ay tahay mataqaana meelihii aanu taganayo cidii aan la kulminay dowladda Ethiopia iyo intii kale aan la kulanno si meeqaankeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhaweeyey meeqaan la siman ama la mid ah haddaanuba ka heersarayn wadamo badan oo Afrika ama dalalka Afrika oo dhan intii meeqaankii la siiyey madaxdooda ayaa madaxweynaha la siiyey naloo soo dhaweynayey aanu kaga qayb qaadanay meel walba aan joogay waxaan idin sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Ethiopia guddoomiyaha cusba ee la doortay maxay tahay Afrika sanadka kan iyo dhammaantood inaanu lala kulmay oo madaxweynuhu uu la kulmay wixii sidii loo baahnaa ay u kulmeen waxaan kaloo idin sheegayaa oo laga yaaba kulay inaad su-aasheeda iyadu malaa la wada taagantiinota ugu weynaa aad danaynaysaan ay tahay madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayay ku kulmeen madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayay markii Afrika shirkii dhammaaday madaxdu way sii macasalaamaynaysay waa la sii arkayay waa la sii bogaadinayay waa la ballamayay sidaas ayuu madaxweynuhu ku tagay madaxa Farmaajo markaas meesha isagu iyo sidaas isaguna ku yimi sidaas ay isku arkeen warkaasuna intaas uu ku koobay
وهذا كان داود يال ولي واحد داون إنسان برامج كادي رضا شبيل قبيل يصير الحياة فوق ذي شرنا أي مكان يعني كنا أود داعيدا كا الصوماليات أي واحد على شيء جاي إن لو بهني هاي إن صار الله قاضو إذا ما الصومالية هاي لو رما يا إن ولي ديارو يهين مركل إيجو دجال كا يكون يشرنا الشباب سيدا لو شيء قرب بحنا يسوسر تبو ثارة دجاشان دي كمريكان كا إن كستوي شرنا قولة أي قارن عيدا كا الصومالية أو تاجر يا ميدو أفريقيا عيدا ما دمريكان كا bilihi ugu dambeeyay howlgaladii badbaado ahaa kuwa oo wada jir horumar aan badnayn laga gaaray sida uu sheegay xafiiska gaashaandhiga Mareykanka ee Pentagon arintan ayaa ku soo beegmaysa xilli la dhimayo ciidanka Mareykanka iyo kuwa midowga Afrika ee qaybta ka ah dagaalka lagu jira Al-Shabaab warbixinta ayaa sidoo kale soo jeedisay in wax la iska weydiiyo guulaha la gaaray howlaha cirka ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ee gacanta siinaya ciidanka Soomaaliya ciidamadan kuil baatan kun oo ami soom ila iyo 500 oo ciidamo gaar ah oo Mareykanka ah oo kaashanaya duqeymaha cirka ee droneka ayaa si joogto ah u doonaya in ay weeqaan awood Al-Shabaab ami soom ayaa qorsheynaysa in kun askari ay dalka ka saaraan dhamaadka bishan taas oo qayb ka ah hanaanka soo daahay ee la doonayo in ciidanka Soomaalida lagu wareejiyo masuuliyadda amaanka wasiirka difaaca Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Pentagon ay ka fiirsanayso inay dinto askarta shan kun gaaraysa oo ka jooga Afrika si ay diiradda u saaraan Raashiya iyo Shiinaha warbixintan ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab wali ay awood u leedahay marka loo eego weerarada ay geysanayso waxay intaa ku dareen in ciidamada dowladda meel ay qabsadeen ama ay difaacaan ay ugu jiraan aanay haysan karin haddii aanay helin taageero military oo caalami ah warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in saameyn xadidan ay yeelan karto in Al-Shabaab lagu wiiqo duleedka magaalada Muqdisho marka loo eego ciidanka booliska oo ku yar goobaha iyo howlaha deegaansho soo celin oo aan jirin iyo maamulo deegan oo yar magaalooyinka laga qabsado ee shabeelada hoose warbixinta sidoo kale waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay muujisay awoodda ay u leedahay weerar waaweyn inay qaadi karaan dagaal yahanana ay qoran karaan isla markaana ay maalgeliyaan howlahooda waa hagaagayn daawad iyo wiil waxa daawanaysan barnaamijka hadirada Shabeelle waxay noo soo socda faafayn dheeraad oo ka soo baxay soo qarax miina oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug balse imanka hadiyana eegno madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu dalbaday xafiis shacabka iyo waliba maamulka Soomaaliland hadalkaan ayaa waxa uu ka jeediyay xiritaanka shirweynaha garsoorka oo Muqdisho ka socday labadii maalmood ee la soo dhaafay hadda waxaan la daawataan hadalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo codsigaasi xafiiska uu kaga dalbanayo shacabka iyo waliba maamulka Soomaaliland isagoo sheegay inuu wakiil ka yahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed markaana wixii dhib ah ay jira loo baahan yahay in la iska caafiyo waxaan u baahan garowsha loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska caafiyo waxaa la wixii chapter madow ahaa oo taariikhda galay inaan saxno macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay suuqooyin inaan cuntaa aan ka sameyno inaan cuntaa ka sameyno inaan raadiguri ka sameyno dadkaas waa leenaa intii dhibatay iyo intii dhaawacay aan raacno taariikhdu baahay wixii dhacay waxaan soo marnay runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo weli duusha ma ahayd wax qabiil ku salaysana ma ahayd waxay ahayd system dowri ah oo markaas jiray anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cunta ka sameyno oo raadinintaas aan gaarsiino walaal ahayn reer waqooyi idinkaaga qaadataa dad kale dadkii iyaga soo maryaan wateen oo dagaalamay iyo marka naftooda ku dhuntaa baa laga qabtay
وهجاك إن ده وضيال سيد هرعة أبراهيم مشكات كدة ونسيم بقى إن فافين ده راضح يا وحي كسب بحيان إن قرح إن مينو أو لا كده عي مجالات أسمري عاصمة ده قال مدوك هتوصي واحد بدنا جوه قالنا يا وحي إن قد كتلافن كان كل حريري إن حجيها ده من أسمري سيو وربحين نقصية وقرنا واحد ويدي بلو حاط وربحين نقصية ساعة إن وحكى له صعود قرح عاصمان تكده عي قرح ميناها مجالات أسمري مركي بارد دورته ويسعى تاولي إذن كمان كيا بارية لكن أنا وان ما كان ماشوا إحنا ينوع عني خمسة سنة وانو عنو واحد هاي كنتي وحو بمبع إلى كاين وحين كا كان مال تجاهد بارد كين الله تقول همين كين الله قال بس إذا يك كاين سنة نو أرجعني ماشوا نو حي هاد مال كنتي هاد ليسكو جماد وذكر ليسكو جماد أنا aan leedii inta oo kale dayilada iyo waxa ay ku qeylaan aan dadka aan bulshada magaalada ku nool qayb kamid ah marka waxa weeye meesha saddex qof ayaa ku dhaawacantay aan wax dhimashada ma jiraan wax qasaaraha kale dadku soo gaarana ma jiraan runtii qolo gooni ah oo la aaynaynayo markii la leeyahay iga soo tuuray ma jiraan baaritaan u baa socda iddii baaritaankaas kulli wax kuwaan wixii ku soo baxayaan rabnaa insha Allah taala inaan wax ku ogaano runtii anigu ka habay ahaan waan booqday meesha waa tagay markii wuxuu ka dhaceen xarunta dowladda hoose ayaan ku sugnaa adigu daqiiqada kale daqiiqaday kadib ayaan gaaray meesha meesha markaan gaarana kulli saddex qof ayaa ku dhaawacantay oo shacab ah saddexdana dhaawacoodu hadda aad uma darnay laakiin mid aan xoogaa saddexda qof xoogaa cuslaa labada kalena dhaawac iska caadi ayay ahaayeen marka walaal baaritaan ayaa weli socda labaha ammaanka ayaa baaritaan wada iyo maaragtayaan hay-adda sida hay-adda nabad sugu doonisa oo kale baaritaan wada caasimada ku dhaqan runtii annaguna wixaan aragnay intaas ayay ahaayeen qarasna wax kale wax kala soogin wax hadda weynna barx weynna maahayn oo cara badan gooyay meelsalli hoostiisa wax ka kacayay ahaayeen runtii haddii sida ugu qarxay wuxuu lay lahaana xaaladiisu caadi maba noqoteen ba marka waxa weeye qarax saas u tiro badan maahan laakiin wax yar oo jaayad meel hoosteeda ka kacayay ahaayeen waan gartay marka ay waxaagelidayna baaritaankeeda ilaha laamaha ammaanka ayaan kasu weynaa insha Allah waxaa maqalnay in dad loo soo qabtay oo lahaayo ma jiraan dad laga qabtay way jiraan laakiin ma badna waxa weeyaan qabashaduna marka hore meesha wax ka dhacaan wixii eriyada ka dhowoo dhan waa lagu qabtay in laga qabtay laakiin baaritaan ayay kusoo kala baxayaan waxaas hadda cid rasmiya oo loo leeyahay ciddaasa qaraxadkiisana ma jirto ilaa iyo xilliga waan gartay in dhusmareeb inta badan looguma baran inay falal amniga lidka ku ay ka dhacaan maxaa is dhigi kartaa marka xilligan waa ay kusoo beegantay ama ma dhinaca calaamaha amniga oo habacsanaan ka timid baa maxaa jiro walaahi walaalow haddaan saa kuu sheego waa markii labaad oo goob shaaha lagu cabaystaan waxaas weeye dhusamareeb runtii qarax weyn oo dhusamareeb hadda ka hor ka dhacay hal mid ayaa ka jira waa si weynaa ku dhima jireen xildhibaanadii qaranka hadda ka hor waaga intii ka dambeysay markii labaad oo bumba ay ka kacda weeye meel shaaha xarun shaaha lagu cabo oo biibitaa middii hore nin ayaa ku dhintay waxay ka dhacday xarunta injika soorjeedkeeda middaanana oo ka dhacday xarunta maxkamadda degmada dhusamareeb horteeda waxa weeye waa wax afku iska yaroo ka bilaabo weeye dhusamareebna loogama baran waxaana isleennahay hadda ruuxadeeda magaalada magaalada caasimada ayay noqotay waxaa ku sugan ciidamo kala duwan waxaa ku sugan dad kala duwan waxyaalo badan oo ay caasimadu markii hore ay aagjirtay oo tiro badan waa jiraan waayo waxa weeye hadda ka hor caasimada meesha la yihahdo dhusamareeb iyo burcaal deegaanadii ahlusunnawal jamaaca ay al-shabaab kula dirtay ahaayeen waagii ahlusunnawal jamaaca ay waddanka qabsatay waxyaalo badan ay mamnuucday waxaa ka mid ahaa magaalada dhusamareeb la yihahdo waxaa mamnuuc ka ahaa inta shareerka lagama qaadan jirin
waan gartay inaad amaasan tahay in kaasina wuxuu ahaa xogeyaha maamulka degmada dhuusamareeb caasimada galmudug oo si toosa qadka telefoonka ugu warma isagoo ku sugan dhuusamareeb aad amaasan tahay xogeye waa hagaa ka daawadayaal intaas ayaan jecna kusoo gabagabeeyo barnaamijka diradda shabeelle xilligan oo kale ka daawataa tv ga shabeelle hadii barnaamijkan ku dhaaf waxaa dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadaan ku leenahay sida facebook youtube ka shabeelle tv waana ku maasantiin daawashada barnaamijkeena.